saas lagu soo kalaamo baxay vision 13 13 February ayaa wax dhacday arin kulliiba aan badan anigu aan filayn dadka badan kooduna aan filayn madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyay raali gelin wixii xasuuqi ka dhacay Soomaaliland sanad qarnigi tagay dabayaqadiisi oo dhan 8 Maayo 1990 wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 6 maalintii inqilaabkii Xasan Keedi lagu dilay ninkii sargaalka ahaa Ina Cabe raali gelintaasi waa ninkii u horreeyay Xasan Sheekh Marbuusi Dulmara u yiri waan ku xunnaa wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadka ay ku dhacay laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raali gelin baan ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah waa arrin aad iyo aad anigu kadkadsigu ahay marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa marka qodobka laga reebo raali gelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrintan la soo dhaweeyo waana soo dhaweynaya waayo garoosh was erayada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo akhriyaan waxa ka weyn adigoo qoro kulamo hadlaya ninka hadda ay raali gelinta bixinay intaa in laygu ka soo horjeeda oo asaa warkaynin ayuu la hadlay caalamka laga hadlay marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo garooshahaasina waa kow anana waa gudoomina waxa